Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti ayaa halkaas uga qayb galay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ujeedkeedu ahaa xuska sanad guuradii 9aad ee ka soo wareegtay macadka aasaas sanad guuradii 9aad Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti ayaa halkaas ka qayb galay munaasabad weyn oo lagu maamuusiyay sanad guuradii 9aad ee ka soo wareegtay aasaaskii macadka cilmi baarista ee Heritage. Ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble oo munaasabadda khudbad ka jeediyay ayaa ugu horreyntii waxa uu macadka ku bogaadiyay kaalinta cilmi baarista iyo doodaha wax dhisaya ee quseeya dalka Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ayaa intii uu waday khudbadda waxa uu goobta kula kaftamay wasiirkii hore ee amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundube Jimcaale oo uu cafis weydiistay isagoona xilka qaadis ku sameeyay isaga oo dalka ka maqan. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa goobta si ballaaran ugu mahad celiyay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle doorkiisa nabadaynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya, wuxuuna sheegay in madaxweyne Geelle uu yahay aasaasaha dhabta ah ee dowladnimada Soomaaliya. Anigoo ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wixii faa'iido leh waad igu ogtihiin inaan ka qaato haduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Sidoo kale waxaan rabaa cawada inta halkan fadhida oo Soomaalida ah iyo inta maqanba in la iscafiyo, horena loo socdo, dalkana uu galo doorasho xor iyo xalaal ah hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan kaloo rabaa halkan caawa inaan uga mahad celiyo dowladda iyo shacabkan walaalahanahay ee Jabuuti iyo madaxweynahooda qaaliga ah madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Runtii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maahan keliya madaxweynaha dowladda Jabuuti, waa aabaha shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Qofkaanan bini aadanka u mahadcelin, Alla u mahadceliyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo dowladda aan maanta haysanno ee Soomaaliyeed uu u yahay aasaasihii dowladda Soomaaliyeed ee maanta aynu haysanno. Marka waa uga mahadcelinayaa madaxweynaha. Ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdiga uu hogaaminayay ee weli ku sugan magaalada Jabuuti ayaa maanta waxa ay halkaasi ku soo xidhi doonaan madasha aragti wadaaga ee macadka Heritage, taas oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socotay dalka Jabuuti isla markaana lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan. Idaar Usmaagne, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.